عطل مف... السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالوين ميلو البقدوني داف هذا كجوكان وحن يدين لي هاي هبين ونكسن مالي ونكسن ولانتيني من مقرن لانتي دي جرملي كسو دوال سومالوين ميلو البقدوني داف هذا كجوكان فلانكي وديني دو السودو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولعبك حبسي ودوالك ولعبك حبسي حسين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدني دافيا بكتبك وعليك السلام ورحمة الله وبركاته لالكي نرسو دوك دم أنتي سوى قدوا دول عليك سلام سر سلام سر ولالكي سيدو كلام طوفان صومالي مولاكي مع سودو سودو سلام سر سودو أدوية بالقاري أدوية هميكو ومعنوينيو إدمي لقواديكا أدوية بالقاري وعم بقرب هو شيء وانا اسرع نور وعم بقرب هو شيء Yeah.
soo dhawaada soomaali weyn meel walba adduunada daafaheeda ka joogta. Waa barnaamijkiinii midnimo qaran. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba say u tahay. Ku soo dhawaada midnimo qaran laanteedii Jarmali, maadaama cawada aan dib u soo dhacay, aan safar ka imid, aan haddana idinka maarmi waayey inaan laif idin soo galo. Soo dhawaada walaalahay meel walba adduunada daafaheeda ka joogtaan. Heestan waa hees cusub, waa heesa weli daaha laga soo qaadin. Aan ugu talagalay cawada inaan midnimo qaran idinla qayb qaato. Heesa badan ayaa jira, abwaaniinteena fanaaniinteena ay noo soo wada wadaan. Maasha allah, Soomaali way israacday, annakana aan ka faa'iidaysano. Soo wada dhawaada walaalahay. Erai gargar mein nahay anagu ibber karab apoyo wanaga ogeyti somalay isamina hatta nahay anagu ibber garad aqoyo wanaga ogeyti somalay isamina. Soo dhawaada Soomaali weyn meel walba adduunada daafaheeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa maanta farxad noo ah dowladdeena quruxda badneed qayre heerusaareena qayre oo maanta guul aad iyo aad weyn Soomaali u soo hooyay. Guuleysa ayaan leeyahay qayre. Waa qayre ii geeya, qayre ii geeya caawa taagan tahay. Waxaan leeyahay dowladdeena quruxda badan leh, Allah noo dhaafo, Allah noo xafido, Allah noo xafido. Haddii aan nahay anakana shacabkii Soomaali weyn, waa inaan dowladdeena garab istaagnaa. Ee maanta farxadda muuqata anakana aan dadweynaha iyo caalamka aan u bandhignaa inaan nahay Soomaali inay hormartay, inay Soomaali xilligii hore oo mugdiga ahay ee ka soo baxday, calankeenina adduunka idil oo ka babanaayo. Maasha Allah, maasha Allah, intaas sharaf iyo haybad nool ah. Waa intaas oo sano aan sugeynay, aan ku hadaaqeynay. Calankeenoo meel walba babanaayo, dowladaheenoo meel walba sharaf ku leh oo wanaag ku leh oo codkooda soconaayo. Waan sugeynay, waana u ducaysanaynay inaan aragno maalmaha maalin ka mid ah. Maanta waan aragnay, birina waan arki doonaa Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay inkastoo barnaamijka xilli xun soo galay, waxaan rabaa Soomaali weyn inaan wax yar idiinla wadaago. Soomaali way tagto, way tilaabsatay, dib u soo noqomeyso insha allah. Xilligii barsamaadkani waan ka baxnay oo xilligii 27 sano burburkan ku jirnay. Maasha allah, bilooyinkaa way naga dhaqmeen, calankeenana meel walba babanaya, dowladdeena sharafta leh codkeedii way gadmeen. Maasha allah, hambalyo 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 waa eri lagu farxo. Maanta haddii Itoobiya 2,420 wiil oo Itoobiya naga haysatay oo ku jiro saxiifi qaali nagu ahaay oo intaasoo sano xirnaay oo maanta qayre ka soo furay oo waddankeenii hooyo la keeni rabo, wallaahi waa farxad. Waan ilmeeyey markaan maqlay. Waxaan idiirgal soo qayb qaadan waayey xalay iyo habeen hore safar ayaan soo ahaay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali weyn, guul iyo gobonimo noo soo hoyatay. FIFA qayre, qayre, qayre ii geeya, farmaajo ii geeya, sheekada qayre ii geeya. Waa qayre, waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso, cadowgaada ha jabo. Ilaahay ilxun iyo il daranba kuma aragto, cadowgan Allah ha kaa qabto. Cadowgan Allah idinka qabtaan leeyahay dowladdeena quruxda badan la tilaabsatay. Soomaali tagtayo tilaabsatayo dib u soo noqomeyso. Marka waxaan caawa rabaa inaan la hadlo inta yariista ah oo wax matashiilka wado. War dalkeena waad aragteen horumarka iyo quruxda iyo wanaagga aan ku tilaabsanay. Waad aragteen maanta sharafta iyo haybadda ay Soomaali leedahay.
meel walba uu calankeena ka babanaya, meel walba ay dowladeena erayaasheeda ka gadmaya. Waa guul intaas u soo badhiga caalanka. Caalanka hanaga aaminsiisi, hanaga fikrad xun, hanaga dhaadhacsiinina. Oo inaad shalay ee Soomaali inay ximeed, inay dhiig cadheed, inay isqarxin jirtay caalankii noo arki jiray maanta ha noo arkaan dad wanaaga jecel oo sharafta jecel oo dowladnimo jecel oo horumarkooda iyo dalkooda quruxdooda ku dadaalaya inaan nahay inay caalanka noo aragto. Waxaan la hadlayaa afaraa soo hartay bis. Soomaali way israacday. Soomaali tagtay oo way tilaabsatay. Afarta wax matashiilka iyo xumaanta iyo waxa xun inay ka soo qaadaan dalkeenii hooyo ee Muqdisho ee Facebook-yada soo gelinayaan la hadlayaa. War wanaaga iyo sharafta aan ku hormarnay soo geliya. Waxaa soo gelisaan quruxda iyo haybada dowladeena ay leedahay. Erayaasheeda gadmaaya soo geliya. Sidii caalanka aan ugu horumari lahayn ee fikradaha xun oo afku jeebliyaashii iyo aabiyaasheen inay ka dhadhacsiiyeen aan dhalinyaradeena ugu tirtiri lahayn. Maanta dowladdu waa dhalinyaro, wax dadaalaya waa dhalinyaro, meel walba dhalinyaraa taagan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, dhalinyaradeena quruxda badan leh, allaha noo xafido, allaha noo dhowro, meel walba ay dunidaafaheeda ka joogaan. Soomaali way tagto, way tilaabsatay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay inta wax matay shiilka wadow intay goori goor tahay, dalkaada aamin oo dalkaada wax u qabo oo hadda lagu jooji maaye, dalkaada wax u qabo oo dadkaada iyo dalkaada iyo diintaadaba gees ka soo raac. Soomaali gadaal u soo noqomeyso insha allah, soo noqomeyso, way tagtay oo way tilaabsatay, lagama yaabo inay dib u soo noqoto. Ilaahay idinkiis idinkeena ma aha. Intaasoo sano aan ducaysanaynay, intaasoo sano aan ilaahay baryaynay. Ilaahay wixii la weydiista lama weeyo. Intaasaan weydiisanayna culamo qaylinaysay, dhalinyaro qaylinaysay, abwaaniin qaylinaysay, fanaaniin qaylinaysay, wariyaal qaylinayeen. Alxamdulillaah, maalmaha maalin ka mid ah ilaahay wixii laga tuugo waa laga helaa. Maantaan ilaahay waxaan ka tuugayna maanta waan helnay. Wax yaraa noo dhiman ilaahay ha noo dhammaystiro. Wax yariis ah aan macno lahayn aan noo dhiman ilaahay ha noo dhammaystiro. Ilaahay Soomaali wanaaga ha tuso, sharafta ha tuso, dowladooda ha tuso. War dowladda aad la sheegayo waa shacabka. Shacabkeena haddaan gacmaha isqabsano, dowladdeenu way tagaysaa. Maanta say u tilaabsatay, u tilaabsanaysaa. War dhalinyaro ka qurux badan oo ka wanaag badan hadda ka horna nama soo marin dowladdan ka hor, hadda kadibna mana soo marayso. War dowladdeena noo caaboon oo nu guwaabinayso oo wax walba noo sheegayso oo runta noo aftiiminayso oo quruxdii bilacda oo Soomaaliyeed soo celinaysa aan garab istaagno. Inaan garab istaagno waa muhiimadda loo baahan yahay. Qayra maalin walba uu hadla iyo farmaajo dhalinyaray dalka nigalamaxiga uu yiraa. Beentiis maaha dalka nagalamaxiga, anakaa iska leh. Dadkii dhisan lahay waa anaka, dadkii dowladda garab istaagi lahay waa anaka. Farkaligeedna foolma dhaqdo. Garbaha aan isqabsana Soomaali weyn, meel walba adduunida daafaheeda ka joogtaan, raakabooni iraas caseer Soomaaliya gacmaha isqabsano. Ilaa jigjigo, ilaa Muqdishona aan isku xirano. Cadowgeenana waa cadowgeenna Itoobiya iyo Kenya. Maantana hoosteenay joogaan, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Guushaasna ilaahay ka sakoo waxaa noo soo hooyay farmaajo iyo qayr. Madaxooda kor allaha ka dhigo, allaha noo raajiyo. Ilaahay cadowga ka qabto, ilaahay cadowga ka qabto. Wax magaratada xun allaha ka qabto. Cumrigoodana allaha noo raajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cumrigooda inuu noo raajiyo. Afarta sano afar kale loogu sii daro sidii bilacda iyo bilooyinka noogu aftiiniyeen. Haddii afar sano kale sii haystaan iyo afaryaalo kale, yaa waxaan u ekaanaynaa adduunyadaha waan ka hormaraynaa. Dadka naga hormaray waan ka hormaraynaa. Wallaahi dadka naga tagay waan ka hormaraynaa. Haddaan ka hormarnaybo
أفر تام بلود إيشن تام بلود إنه هاين أنك هرمرني بلعد ما ما الكوز لولي والله وين المي بولير أيا لغير هداي مقدشة ما شاء الله عاصمة دي تلك هايو ويتكت ويت لابسة طي دبا لون قنا يا صومالي قعمها إسقبصة دل شيء دل كاغة معها دل شيء دل كاغة معها دل شيء وحالي دلال لهين ودرين كجوك dalaad leheen waa dareen ku joog dalkaaga hooyo waa lama huraan cooska jiilaal dalkeena ayaa u noqonayna dalkeena aan dhisano aan hagaajino daaradaha cadcad baawuraan cadcad laamiyaashan isdhaafay annaka milki annaka waxaan leenahay muqdisho hargeysa kismaayo jigjiga ayaan leenahay Soomaaliyo idil ma soo koobi karo meel walba ee dunida dafeeda ku nool yihiin iyo gobolada Soomaaliyo dhan ma soo koobi karo anaka iska leh Soomaali Soomaali baa leh intaas aan dhisanno anaka wada dhisan karno anaka horumarkeena ka tali karno daaradaha cadcad anaka dhisan karno war isliya iska leh daaradaha ku taagan Soomaaliya iska leh boolay makaahil abd sabba daaraha ku taagan Soomaaliya iska leh soo fujisto dalkiin hooyo ku dhista Soomaali nabad ayay noqotay way tagtay Soomaali wayna tilaabsatay dalkeena waa nabad waa qurux yaa afarta xumo Facebook-ida la soo gelinayo waa been Soomaali way tagto way tilaabsatay caasimadii hooyo yaa caasimadaha adduunka ugu qurux badan ee u egtahay Masha Allah marka waxaan idin leeyahay Soomaali weyn meel walba adduunada faahfaahida ka joogtaan gacmaha aan isqabsanno aan ismideysano hees cusub ayaa jirto oo wili aan YouTube kala soo gelin waxa qaaday abwaankeena carafaad fanaankeena carafaad Allah noo xafido waa abwaan waa fanaan waa nin wadani dhab ah waa nin wadanimada ay ku dheertahay ay lafaha ka gashay dadaa jir intaas anoo kale intaas ugu jirto laakiin asiga dhigiisa iyo dhacaankiisa Soomaali ayuu ku shaqeeyaa Heestan ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku soo gabagabeeyo habeenkaana live-ka insha Allah minnimo qaran way tagtay way tilaabsatay minnimo qaran meel walba oo dunida daafaheeda ayay laaman ku leedahay waxaan rabnaa dadaalkeena inaan dadaal ku sii darno inaan dawladda la anbaqaadno wax walba wanaag ah iyo wax walba sharaf ah iyo heebada Soomaali ay leedahay inaan waqti walba iyo daqiiqad walba aan idin soo gudbino inaan ka talina aayaha dadka iyo dalka iyo diintaba waxay ku dhaartay midnimo qaran waa dhalinyaro qurux badan waa dhalinyaro ku midoobay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ee shanta Soomaali u siman tahay qabyaalad way ka dheer tahay qabiil lama yaqaaniin waa dad is-aamine oo shanta Soomaali u siman tahay waa dad ku dhaarteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay daacad u noqonayaan waa ku soo biiri kartaa midnimo qaran fikradaadu waa u mihiin inta dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda jecel waxaan idin leeyahay hadaa rabtaan dhalinyaro qurux badan qalbigooda ay nadiif yihiin ku soo biira midnimo qaran waxaan igula soo dhaweynayaa gacmo furan qalbi furan wadaniyaal dhab ah ayaa kaaga soo horeeya minnimo qaran ku soo biir fikradaada waa u mihiin dalkeenana inaan dhisano waa noo mihiin adiga mihiin ayay ku tahay anigana mihiin ayay ii tahay inaan dalkeena hooyo ku xashaashno oon isku wada aragno oon meel walba ku caweyno waxaan idin leeyahay Soomaali weyn meel walba adduunada daafaheeda ka joogtaan heestan wax yar ila dhageysto kowdi luuli ayay soo baxday ila dhageysto I can't do something, no, I want to have peace, no.
كان كومي ديونا وعوالو أكيسو يروي تكي taas ayaan rabaa barnaamijkayga caawa inaan ku soo gabagabeeyo ee Soomaaliye waxaan idin leeyahay guul iyo gobnimo meel walba adduunka taafeeda ka joogtaan waxaan idin ka tagayaa Soomaaliya is aamina Soomaaliya is aamina iyadana waa hees cusub oo fanaankeena iyo abwaankeena oo noo qaada laakiin inaan magaciisa aan sheego aan rabin insha allah bardhow ayaad faahfaahintiisa aad heli doontaan waa abwaan waa fanaan waa hees cusub aan weli youtube kale soo gelinin midnimo qara waxaad ka helaysaan wax cusub nuyuu cusub soomaali ku saabsan oo wanaag ah ayaad ugu imaanaysaan Soomaali weyn waxaan idin leeyahay meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan habeen wanaagsan maalin wanaagsan intaas ayaan rabaa barnaamijkayga caawa inaan ku soo gabagabeeyo Soomaaliye aan taageerna dowladeena dalkeena iyo diinteenaba Soomaaliye aan is aamina meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan hambalyo waxaan u hambalyeynayaa qeyr waxaan leeyahay cadawga ha jabo intaas ayaan rabaa barnaamijkayga caawa inaan ku soo gabagabeeyo Soomaaliye guul iyo gobnimo waxaan noo ballana habeen dab hadduu Ilaahay nafta noo daayo 10 habeenka jimcadana barnaamijka kale waxaa lagu soo daray midnimo qaran guubaabadii iyo qeyladii Soomaali weyn lagala daalay dhanka jaceelka haddaad u badan doontaan habeenka jimcada ah sabdiga soo galeysa ha ka maqnaanin barnaamijka jacaylka ee midnimo qaran waxaa idin daadihin doona hadow Ilaahay yiraah anigoo ah nalka nuurka Soomaali weyn ayaa idin daadihin doonta iyo dad kale oo la sheegi doon on idin ka dhigi doono mafaajaa waxaan idin leeyahay inta habeenka sabdiga ka horeysana
barnaamijka waa idin kala qayb qaadan doonaa wixii wanaag ah, wixii sharaf ah, wixii haybad ah waan idin soo gudbin doonaa midnimo qaran meel walba adduunada daafaheeda ka joogtaan. Waan idin jeclahay Soomaali weyn, guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.